halkaa tagay warbixintan ay nooga soo diray. Demiyada booliska ee degmada Carmo oo lagu maamusiyay xirtaanka tababar ciidan muddo 3 bilood ah oo u socday ciidamada booliska ayaa waxa ka qayb galay masuuliyiin ka tirsan dawladda Puntland oo isugu jira taliska ciidanka booliska wasaaradda amniga saraakiisha akadeemiyada booliska degmada Carmo iyo masuuliyiin ka tirsan hay'adda UNB oo taageerta akadeemiyada booliska degmada Carmo taliyaha ciidamada booliska gaashaanla sare afay cali xaashi oo ka hadlay munaasabadaas ee tababarka loogu soo xiray ciidamada booliska ee muddada ku baranayay akadeemiyada degmada carmo ayaa waxa uu ka sheekay ciidamada booliska sida uu shaqeyn jireen isla markaasina waxa uu sheegay in ciidamada imika tababarka loo soo xiray ay dalka iyo dadka wax badan laga sugayay inay u qabtaan hadaba idinka waxa weeye ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii nabadgelyada يا أمنيك يا دولتنمو يا منو سومالك صوت بالعين نغطان عندما تتبارك الله صحري أردنا لح بقول أسكري بقول كميدان الله تتباري بنتلان أيضا شنط بقول أسكري الله تتباري دولة فدرالك كميلغار كي سوماليا أي هل كاسي وحا لغو قدوسيي شهادة شرف مركاسي كو أدن وحيابه بدنائي عندما تبوليس كو أدنائي عندما تسيئي سوبرانيين agaasimaha wasaaradda amniga ee isaguna ka hadlay munaasabadaas ayaa waxa uu beeniyay hadallo uu sheegay in laga faafiyay akadeemiyada booliska degmada Carmo taasoo ah in ay Puntland si gaar ah ay ugu danaysato deedaad ee ka baxday akadeemiyada Carmo waxa igu muuqataa in ay tahay sababtii loo furay kulliyadda tan oo xaqiiqada dhabta ay tahay meel ummada Soomaaliyeed u dhaxaysa oo ayna ahayn meel gaaro oo Puntland leedahay maadaama Puntland ay ka tirsan tahay inta ay socotay xafladda waxaa halkaasii gaadacyar ku soo bandhigay ciidamada la tababarayay oo ahaa kuwa ay ka muuqatay diyaarsanaan aad u heer sareysa marka loo eego tababarka garoonka iyo galaaska ee ay qaateen ciidamadaasi muddadii 3 bilood ay ku jireen xarunta akadeemiyada ee degmada Carmo waxaa sidoo kale halkaasi saraakiisha ciidamada booliska ay ku soo bandhigeen hees ka hadlaysa qaranka gaar ahaan ciidamada booliska dalka waxyaabaha ay u qabtaan ilaaha baa awood leh rasuulka amaan leh booliskii dalkaana hay arligiyo ummadda waa aanu adeegayaa rasuulka amaan leh booliskii dalkaana hay arligiyo ummadda waa aanu adeegayaa taliyaha ciidamada booliska Puntland saraakiisha akadeemiyada degmada Carmo iyo duqa degmada Carmo Cawad Xuseen Cali ayaa ugu dambeyntii halkaasii salaan sharaf waxa ay ka qaateen ciidamada cutubyada kala duwanaa ee Puntland iyo kuwa dawladda ku meelgaarka ee Soomaaliya ee muddadii 3 bilood ee lagu tababarayay xarunta akadeemiyada booliska ee degmada Carmo xarunta akadeemiyada booliska ee lagu tababaro ciidamada kala duwan ee dawladda ku meelgaarka iyo kuwa Puntland waxa ku taala xarun caafimaad ee ka shaqeysa halkaasii kuwaasoo ay ka shaqeeyaan howlwadan caafimaad oo madax u yihiin Faarax Haaji Saciid, Dr. Yuusuf Gallan, Dr. Muuse iyo Hiba Caynab kuwaasoo qabta dhakhaatiirtaasi caafimaadka kala duwan ee lagu xaqiijinayo ciidamada booliska ee ka howlgala degmada Carmo gaar ahaan kuwa lagu tababarayo ee ay iska leeyihiin dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya iyo Puntland Axmed Muuse Cali, Axmed Shoker Ya salaam, ya salaam, ya salaam waa suuq cusub oo la idin furay oo lagu magacaabo iibka.com kaasoo aad ka heli karaysid wax walba oo u baahan tahay inaad iibsatid iyo waliba adigoo bucsharadaada noocay taaba ku soo bandhigi kara si lacag la'aan ama bilaash ah waa suuq casri ah oo online ka ah
iyadoo wiilka jooga magaalada Xaradheere ee dalka Soomaaliya ee gabadha joogta Sydney Australia wax ku kala iibsan karaan iyagoo isarkan balada ka waran casrigaas iyo sida fiican lagu soo diyaariyay waxa intaas dheer in iibka dadka aad ka heli kareysid waxyaabaha elektroniga ah iyo waliba daawooyinka muhiimka bini'aadamka u ah sida talagula dagaal cayilka si quruxdaad ay u soo laabato hadda taawiil ama gabar iyo waliba daawooyinka kale ee bidaarta lagula dagaalamo si aad u xusuusatid jaladii dhowr iyo toban sano kor ay kugu dambeysay oo timahaaga iyo ku soo baxay aad ku shalaysay kartid meel kasto aad joogtaan ha u daymo la'aanina inaad wax ka iibsataan bucshiradiinana si lacag la'aan ugu bandhigtaan suuqa iibka.com